أسبوع أو دواعي وركابين معلن الانسيم فيديو فضلاً هذي أنا أقوله سبت أسوي بس كلام فارق وبلكفر الدابو قدام بي يو ما أحد يسوق لي سقطة بحساس يعني نص السعودية فضلاً على حق حساسية فهد ياسين الله إن فرسمري أحمد جودنا أو حد كوش هو جميع حسب جود الجر أهنا مشرح احمد وين عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة أيام مركز سكر الأوري تليها نس فهد ياسين حاج الداهر سقو كأذي إنه دونيو إنه أطلع مسيري هو جميع الشباب اللي دير أحمد جودنا إسلام مركزنا ملايين سوماليا هلكي قرال أوبرتي فيسبوك صور دقي سياسية أيها حاسدة haddii aad guddiga doorashada ka mid noqonayso waa in xarunta nisa lagaa soo hubiyaa sidoo kale haddii aad xildhibaan doonayso waa in cidda damiinka ka ahay aada nisa geysaa si loo soo hubiyo lacagta qatar ee xildhibaanka la siinayo waxay taallaa xarunta nisa uu ka taliyo faad yaasiin dalka aafadiisa waxay kusoo ururtay xarunta nisa iyo ninka ka taliya hadda ka hor ayaa laga sheegay taliyaha nisa inuu yidhi dadkaani iyo deegaankaani koofureed axmed godane baa waaqabsadee maxaa aniga ii diidaya inta nise xaalkeedu sidaan yahay dalku xasiloon ma leh ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishukur warsame isla markaasina ku eedeeyey inuu u dhaqmayo fahad yaasin sidii axmed godane maadaama hadda ka hor fahad yaasin uu yidhi كفرت يبرتمها صوماليا وحي وحري سنتهي هو جاميه هري الشباب أحمد جداني أنا جن محايدي دي إين أنا حريستو أنت نسي أن هايستو مشرح مدحوين وين عبد الرحمن عبد الشكور ورسما أياد ضد لي ليس يا صدق فرماجي إسلام مركزنا معاركك وحوجنا أبد أياد وجهة في الصومالية سك صباح أهات في الصومالية أياد من كدوني سأين إز دفاع إسلام مركزنا معارض كأي جو قيلنا يا وح أيدون يا ايه إن جد جاني سدان وشقيا ايه هذا هو معارض كمحال لجود بون لبم بد أيا لجود بين إن إن, ايه ايه سيدا سي ايه ايه ان أي كلا جوان قارن أي تاجر عن سدان أي كل نقطة دور شدة إن إن مذوبان إسلام مركز إن ايه كسور جيستان بيش عالم كنا مر هذه معارض كأسر رياض ايه ذلك كا ay kasoo qaybgeli waayaan doorashada waxaa dhacaysa in beesha caalamka ay yihaahdaan ayagana doorashadaasi ma jirto amaba mucaaradka ay ayagana guddi doorasho magacawdaan islamarkaasina ka dhan ahay madaxweyne farmaajo ay ayagana ku dhawaaqaan dhinaca kale gudoomiyaha baarlabaanka dalka soomaaliya oo ku dhawaaqay gudi bilaabaya baaritaan cusub gudoomiyaha baarlabaanka soomaaliya mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa guddi gaara u xil saaray saameynta ka dhalatay cudurka safmareynka ah ee caaboqoooo horay ugu dilaacay dalka soomaaliya guddigani oo ka kooban ilaa sagaal xildhibaan ayaa waxaa looga fadhiyaa إن إبارس كو سميهيان لبا تدك حنونك حنون كأي سيدا لو ماريهي لو تلقلي إن لغو حكمي عدر كاني أو قار لشيغي إن لمسوغ ما سوقي sidoo kale guddigani ayaa qiimeyn doona in si sima adeegyada caafimaad loo gaarsiiyo dhammaan dadka soomaaliyeed ee uu saameeyey cudurkani qoraalka kasoo baxay xafiiska mursal ayaa waxaa sidoo kale lagu shaaciyey in guddiga laga sugayo warbixin dhab ahi oo ku aadan saameynta caabyee somaaliya dhowaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa dhagaystay warbixin ku aadan xaalada caaboqoay o iyo tallaabada ka hortagga ahi ee la qaaday سيكاستا بدولة الفدرالية الصومالية يا هوري وحير حيرتي مسؤولين يا شقالة كاتر سن وزارة عافيمات كاولو إيدي إي إن مصوغ ماسوخين كركار كي عابو قصي علي طوان لنا عكل قدومية بارلوان كير شابيلو أري لما فلان أي بلنقاضي قدومية بارلوان كير شابيل المدن عبد الحكيم لخمان أي بلنقاضي إن حكومة دا حد اللور لسيمام الكاسي أي مدة أفرسن أي وضع شقين دونان gudoomiyaha wuxuu sheegay inay afarta sano ee soo socoto ku wada shaqayn doonaan si qabsami la-aan ahi xasilooni iyo mooshin la-aan ahi ay ku dhammaan doonto sidoo kale wuxuu bulshada rayidka ahi uga mahad celiyey sidii ay qeyb weyn uga qaateen in la sugo amniga goobaha doorashada iyadoo lagu jiro xili xasaasi ah wuxuuna carabka ku adkeeyey in hirshabeelle ay geli doonto marxalad cusub isagoo bulshada reer hirshabelle la dardaarmay wuxuu sheegay inaysan wadashaqaynta ku ekaanin maalmihii doorashada oo ay sii wadaan si loo gaaro guul kale oo wax ku ool ahi gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu sidoo kale sheegay in doorashada yahay inay maamulka ka dhigaan mid ka duwan sidii hore islamarkaasina ay sameeyaan wada shaqeyn buuxda oo dhex marta dadka ay talada ka dhexayso iyo bulshada si loo gaaro hiigsigooda ahi in lagu wada noolaado xasilooni iyo amni ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka hirshabelle حق حساسية تابد عبد أو كدقي خطر تدل كجسو فود له فهدي مدحوين فرماج إسلام كاسين فرين آد العلوس أدري دقي هرم مجال ذم تابد عبد محمد أيها كتلي إن شعب الصومالي أن لعبورين وحاء وشاجي قدومي هراء قبل كبنادر إن شعبك اي خطر وين وكيهاي هجان كأن وحبق ترين إسلام كاسين مرنما أو دير نحينين madaxda talada dalka hayse ayuu sheegay taabid cabdi awoodooda ay shacabka iyo dadka ka aragtida duwan ay ku cabsigelinayaan waxaana uu sheegay in awooda ay maanta haystaan ay dhammaan doonto shacabkana aan la cabsi gelin islamarkaasina loo naxo shacabka soomaaliyeed qoraal uu soo saaray ayuu taabit cabdi maxamed waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ahi oo ku aadan marxalada siyaasada ee dalka uu marayo

taas oo ula jeedo faad yaasiin iyo madaxweyne farmaajo islamarkaasina debka ay gacanta ku haayaan haddii aysan dadka soomaaliyeed ka joojinna ugu dambeyn ayaga ay ku guban doonaan islamarkaasina haar weyn ay ku reebi doonto waxaan ku talinayaa ayuu yidhi in caqligu shaqeeyo oo dadka soomaaliyeed ee dowladnimada rajada ka qaba loola dhaqmin maxaa iga lumaya dalka iyo dadka ha loo turo ayuu yidhi islamarkaasina asigoo farintaani si toosa ugu diray دولة فيلا سوماليا لين عكلا مدحوينا على جود لا بيقدور الشدي سيكدي بهال أرين أو كويد يبيش عالم تا عصب إمام الكهير الشبيلي على عبد الله حسين جود لا الله هذا ليه ورباهن تا يا أذين تي أقوه الرئيس أو جدي بيش عالم كا أفرد جود يا هي مقالة مقدشة على جود لا بي أيش إن حبناها بيش عالم كا أيسن عن أهيك جيسن لسمها إمام الكهير الشبيلي يدور الشدي كده على جوهر سدوك لو حو تلمام إن يجو أي تشذين إسلام مركزنا أي بستين إمام الكودا سدوا الكودي جاي

gobolka hiiraan iyo shabeellada dhexe dhinaca kale axmed madoobe oo ugu dambeyntii caddeeyay mowqifkiisa doorashada guudlaaba ee jowhar مامل كجبلانو نقضي مامل كيوجدن بيجي اورس حافرتك الصارع اركتلكو ادن دورا شري مدحويناهير شبلة الله قدورتي الجهر على جود لابي خورالك الصبح يحفزك مدحوينها جبلان أحمد محمد إسلام ايال اي الله قد إن دولة جبلات جبلان أي حمبل مده رئيس دولت دولة كير مدنى على لابي حسين مدنى يوسف أحمد هاجر دبجد مدحوينها أحمد محمد إسلام سكن حكومة كان شعب

ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka dowlad goboleedka hirshabelle oo si nabad ahi dhacday doorashaamadaxdooda una rajeeyey inay sii xoojiyaan nabadda iyo dhismaha hanaanka dowladnimo ee haystaan cali gundlab ayaa noqday madaxweynaha keliya ee doorashadiisa aanay ka dhalan wax khilaaf ahi iyada oo mucaarad iyo muxaafid ay si isku mid ahi u soo dhoweeyeen taasi oo ka duwan madax goboleedyadii hore ee khilaaf xooggan uu hareeyey doorashooyinkoodii halkaasi ka dhacay mucaaradka ayaa inta badan ku eedayay in dowladda inay faragelin ku hayso maamul goboleedyada ayna si musuq maasuq ahay kusoo saartay madaxweyneyaasha galmudug iyo koonfur galbeed hase yeeshee way ka gaabsadeen inay eedeen noocaas ahay u jeediyaan doorashada hirshabeelle